waxaan leeyahay inamada maangaabka ah aduu guga ku kordha gabow mooye ku tirin garaadiyo waa yarag ilaa waxba dhaalti geed madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne xabada iyo dhalinyarada had magacowday boo ku hambalyeenayna dhalinyarada waxa laga doonayaa firfircooni iyo dhig cusub maadaama waxa uu ku jiro dardarteedii leh inay la yimaadaan oo ay gadaan siyaasadda xusbiga iyo waxa aynu ololaha ku galay oo ay ka dhaadhiciyaan ummadda halkani waa xafiiska kulmiye ee magaalada Boorama waxa shir jaraa'id shaaka ku qabtay afhayeenka degmada xisbiga kulmiye Shirwac Cali Shirwac waxa uu hambalyeeyay iyo bogaadin la wadaagay dhawaan xubnihii la soo magacaabay isagoo uga mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kala duwan ee xisbiga sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasii ku daray sawir maalintii shalay ahayd baraha bulshada la wareejinayay isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan Ilaah baa mahadleh yaa suurageliyay maanta in aan ku qabto xafiiskayga shirkan jaraa'id oo daaran saddex qodob saddexdaas oo ah aanan bedelayn maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay mahadnaq hambalyo iyo sawir xalay social media-ha la wareejinayay oo maxay idaanay lagu raftay kulli saddexda qodob u maanira dul istaagay mahadnaqa ayaan ku horeynay madaxda xisbiga kulmiye oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka maxamed aada sultaan madaxda kale gobolka gudoomiyaha degmada xukayaha heer degmo heer gobol heer qaran waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu madaxdayda xusbiga waa salaamaya xilkan afhayeennimo aan ku hadlaya maanta afkiisa ciddii idmatay oo madaxda xusbiga ah ama heer degmaha ahaato ama heer gobol ha ahaato ama heer qaran ha ahaatee aad iyo aad ayaan maxay haydaanay ugu mahadnaqaya gudoomiyaha xisbiga gudoomiye ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka labaad ka saddexaad ka afraad ahna wasiirka ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeena xisbiga kulmiye iyo gudoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed iyo wasiirka ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen mustar saajin labadooda si gaar ah ayaan ugu mahadnaqayaa sheekhuna maxamed aada sultaanna mahadnaq iyo maxay haydaanay xilkaa uu idmaday markii uu arkay inaan ka soo bixi karo shaqadan markii uu arkay in kartideedii iyo qoonteedii aan leeyahay gudoomiye waxaan ku leeyahay waa ku maasantay rag badan oo jeclaa inaan imaado halkan waxaan leeyahay beerka ku ogsooni rag badan oo inaan imaado taladeeda wax ku lahaa waxaan leeyahay oon magacyadooda halkan aan ka sheegi kareenna beerka ku ogsooni intaa taa markaan kaga imaado dadaatoo leh waxa maxay haydaana isku shaandhayn in dooro la filayay la saadaalnay ayaaba soo baxay afar dhalinyara ree awdala mudantii iyo labeentii maxay haydaana ree awdala ayaaba la magacaabay agaasimaha guud ee maalgashiga cabdikariin muuse maal agaasimaha guud ee gudda tacliinta sare iyaas faarax ahna brofeseerka gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaaga cabdilaahi cabdijubaar afartaa dhalinyarada waxaan leeyahay hambalyo way maanta afartaa dhalinyaradii waa afar cod
كسو كردين كرام حي هيدان حسبغا وافرن او حكومتنا واخ تري كرا حسبغان واخ تري كرا رغي لغو بدلاي او رغ ريبو رما اوديال واوينه قيميش ما حي هيدان شرف غوبل خني كمودنا وحن لهي هلكا يي ميل كسريسو وسنه دولتنمو ان لغو مغعابو لغانا قاد لكن waxaan ugu duceynayaa halka ay meel ka sarreyso inamada dhalinyarta na waxaan leeyahay hambaliyo xilkaasina xil had maxay hedaan xukuumadu hayni magacowday mid dalkaad waxa aad ku tari kartaan umadiinana waxaad ku tari kartaan lafiinana aad uga faa'iideysataan xusbigana wax tari karto maadaama oo lagu jiro waqti kaabe way dhalinyaradu waxay kaga fiicanayeen odayaasha dhalinyaraday soo dhex fadhiisanayaan dhalinyaraday maxay heedaanay codka keenin karaan reerahoogay maxay heedaanay dhalinyarada weednida waxa codaysaa waa dhalinyar marka xukuumadda in loo badiyo dhalinyarada aad iyo aad ayay maxay heedaanay sharaf u tahay madaxweynaha qaranka ahna musharax madaxweyne mudane madaxweyne xabada maxay ilaalin isku shaandheentii ugu dambeysay sameysay ee dhalinyarada isku yimaadeen ree awdal iyo shacabka reer Soomaaliland way ku farxeen madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka duulayaa ama siyaasadda uu ciyaaray watii ugu wacnayd ee guusha xusbiga guusha maxay ahaydaan xukuumadda mar labaad kalsoonida shacabka ay ku aanan lahaayeen maadaama oo rag dhalinyara la magacaabay dhalinyaradaas waa dhalinyar dhiigoogu farash yahay la imani karo maxay ahaydaan siyaasad cusub oo 2017 kaabeenkii la galay mid ka wacan gadi karo oo iibi kara oo bulshada ka dhaadhicin kara madaxweynuhu xabada maxay ahaydaanay de kaydka madaxweynuhu badan iyo maal dhaqanad u furaa madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne xabada iyo dhalinyarada had magacowday boon ku hanbaleeyayna dhalinyarada waxa laga doonayaa firfircooni iyo dhig cusub maadaama uu ku jiro dardarteedii leh inay la yimaadaan oo ay gadaan siyaasada xusbiga iyo waxa aynu ololaha ku galay oo ka dhaadhiciyaan ummada in dhalinyaradu sunnaha dawladnimada iska dhaxarkaan maadaama oo dadka codeeya ama maxay haydaanay qaranimada difaaci kara maanta hay dhalinyar yihiin in ha iska dhaxarkaan laga maarmaan ayay noqotay madaxweynuhuna xabada shacabka reer Soomaaliland iyo cid walba oo jecel Soomaaliland way ku amaanayaan xusbiga kulmiyaha waxaan leeyahay guul iyo gobnimo inta taa markaa kaga yimaado sawir waxa jiray xalay social media la wareejinayay commentiyada nin walba waxa maxay haydaanay afkiisa ku soo dhaca uu ku qoray 2017 rag badan oo siyaasiyiin ahaa oo maanta saaxada siyaasadda ka maqanaya jir taana waxa keenay cilmigu maxay haydaanay sida minidku daqiiqadu minidka maxay haydaanay isku bedelayso minidku saacadaha isku bedelayo maalintu ayaanta isku bedelayso ayaa wax walba isku wada bedelaya ragga maxay haydaanay ku aasanayay ee lahaa 2017 rag hal door ah ayaaba maray meesh 2017 kii lama jooga maanta waxa la joogaa 2024 ama 2004 maalintaasi maalinteeda ahayd maantana waa maanta waxaan leeyahay ilmada maangaabka ah ku aafanayo waxyaalaha qaar gabay gaariyaha hawlaha waxaa ku jiray aduu guga ku kordhaa gabow mooyee ku tarin garaadiyo waa yaarag ilaa waxba dhaanta geed
ورباهنت عشق تيفي مقالة بورما يحرون تقبل كودال.